dowlad goboleedyada hadal ka jira marka isku daya iyadii dowladda dhexe inta isku tagaan inay system federalism leeyahay dalka u jideeyaan oo dastuur federal federalism kaas qeexaya stipulate gareenaya oo dalku qaato oo markaasna federal governance system lagu wada heshiiyo systemka yaani intergovernmentalism ka sida hay'adaha state-yada iyo kuwa federaalka ah isku u wada shaqeyn karaan lagu wada heshiiyo hadda intaas oo dhan ma jiraan waa system federaal aynu qaadanno oo aan wali la qaadan aynu dowlad dalka u dhisanno oo wali la dhisan aynu dalka election gaarsiino oo wali la gaarsiin political process ki Soomaaliya wali wuu socdaa ma dhamaystirmin marka maalintii dalku uu system ka wada qaato maalintii dalku uu dastuur wada yeesho maalintii dalku uu doorasho wada galo maalintaas waxa la leeyahay governance system uu buuxo Soomaaliyeed oo dhamaystiran baa suurtoobay federalism la evaluate gray hadda ma haysan federalism performance kiisi hadda therefore Puntland waxa ka jira waa wax reer Puntland ama karteen ama garan waayeen ayaan ama sameeyeen waayeen ama usur war Cabdi Rasaaq uu ka dhacay war minnimay muxuu socdaa dad alhaji ma maqasha maanta dhan dadna way maqlaayeen dadna ma maqlaan Cabdi Rasaaq hadda culadiisa markuu u dambeeyay dhawaaqa ku jiray eko ku jiray marka ala samatar soo dhow waxa maanta miiskan oo saaran federalism iyo ay budland marka waxaan rajaynayaa inuu Cabdi Rasaaq aad loogu baahi qabo Cabdi Rasaaq asagana uu jeclaayo inuu wax naga fahansiiyo laakiin qadkan ugu xumeeyay hadaa maqlaysaan confirm hadii kalena qofka alxaaji soo dhow hadda filaf safar oo ma ku soconaa daabti daawo dhawaan haystaa amay waxa cilada jirto dadka gooni waxay dhahaan waa maqleeyni maxaa loo dhahay lama maqlo marka hadii ay inta speaker ka maqashaan noo sheega hadda maqliin ku soo qofka duudaa ku socdaa ku soo lama maqlo filosofi lama maqlo xisaab oo ka dhacay may Cabdi Rasaaq uu dhacay mar hor uu dhacay niyo laakiin maanta dhagacanta ay tagnayd waa badalay Cabdi Rasaaq marka aad ku xigo automatically meesha aad ka wado Cabdi Rasaaq la maanta waxa problem baa haystay xaga maqalka marka qadsa googay dad kale aad weey ha ha warwaan idi salaamay dhamaantiin iyo midnimo iyo maxayd filosofar suldaanka waa salaamay isagana Cali Sabatar nimayuhu federal bulan ay maxayd topic hadaan ku socdo way bulan horta bay arintu ahayd marka aniga hadaan fiiriyo anu ah reer bulan waxaan u gartay macnihii bulan waxyaabo kale ay dheer tahay baa jirta maamulada marka xaqiiqda laga hadlo sababtoo ah fikirkan een federaalka kow horta iyada lahayd tan labaadna waxa weeye waa special unique weeye oo meeshaas waxa dega dad isku wada dad ah hadii Soomaalidu baashaan qabiilka ku heshiin weydana Ilaahay iyaga wuxuu doortay inay isku qabiil meel degaan ma aha wax la isku soo ururiyay oo la isku keenkeenay waa dad Ilaahay sida uu beeray marka waxana wanaagsan topic in lagu socdo caawo dhan halkan waan dhageysanayay dad aan maleeyneysid inay meesh ku casuuman yihiin oo mindiya iska wata bilaayo u dhibatay aan la aqoon oo ka dhigaya dadka reer Puntland macnihii in halka wax ku dooday wax ku leeyahay Puntland qardhama tagi karo waraadeer oo knowledge ka noocaas ayaa ku siiyay wariya islaama bal fiiri tan kale tuu wuxuu ku leeyahay balateli dadka reer Puntland waa dad uqdadaysan waa nin isagii iska hadlaya runtii isagii baa iska hadlaya babaanta isagaa uqdadaysan waxa meesha la yimi marka wuxuu ku leeyahay qandala doorasho kama dhacayso adeeruu taas xagee ka keentay naga ilmi badnida bal noo fasir nimo kama maadnimo haddaad toobiga soo qoratay in adeer waxaan kugula talin lahaa inaad xakameyn kartid oo waxa laga hadlaa inaad ogtahay macnihii meeshaan cayl looma imaan in wax laga kala faa'iido ayaa meesha loo imaaday marka qofku hadduusan toobiga ku soconayn iyo cuqdadiisa iyo beelaha kale la aado hadduu rabo inuu neefsado luqoyo kala jira laakiin meeshaan wax laga faa'iido loo imaaday markaan waxaan ku soo koobayaa toobiga oo ah ulaa sababta inay macne iyadu ka duwan tahay maamul goboleedyada dhulka ugu weyn ay tahay meesha labada badood oo Soomaaliya iska galaan ay tahay dad unique ay degan yihiin oo isku wada dadah marka niyo halahaas aan idin ku soo koobi lahaa waa la idin salaamayaa Soomaalina Ilaahay badbaadiyo waan leenahay si kala ma garanayn Cabdiraxmaan Sado oo ku raacwa loo ku soo dhaweynaa Cali Samatar lagu ma arkaa saaxiib Cabdiraxmaan Sado waa dhawayeen philosopher aad iyo aad umaasan tahay dhamaantiin waan salaamayaa horta tusaalahaas ana isticmaalay waana ka xumaa in maareeyay khalad laga fahmo su'aashu waxay ahayd oo soo galiyay in kale ilaado midnimo why always Puntland marka waxa uu soo dhacay baan dhahay nin ciyaarihan oo balay ah aad u wanaagsan kubadda aad u yaqaan ninku asal ahaan gaano kusoo jeedaa marka cid cadaana korsatay
أو تليانية ورف عن بلوسو كوري طبعا وحن نقضي يعني قفكي كوباد أفريكانا كعيارة كوباد عادة كعيارة وعيارة محلة مترة ودنك إيرالي نين إلهي سيامارت فيزيكال سباسيمن يتالنت لبدو براي سكوتر لكن هل علاد بولو هل كعيد الله هابا وحي هاي نين آدو عقطت بضن بوها مركا داد كلين نعبين بموذج جري موقت why always me كلمة داس أساقابا ماركتا عانقوا موقت why always me ومد إلهي ولن نعبت هاي أيو موذج جري قف أين يسهين إنه مجرو عندنا نقطة كوتشنز مارتي ستاف كويس هيان عياريهن كي عيارتو داسة ساحب بدها يعني والسعودي مويس هيان كوي مارتي سل عياري مويس هيان شعب كي داوني مويس هيان ندتك قلنا بواح كل نقطين هذا وقت why always me وقت مركا يعني منكي إلهي مارتي تعلم تجا يفيزيكال سبيس منكي وحصل إلهي سقط دري داون فول كي سواح النقطة عوضة بينه تفكي وكده بحاي مركي دمبنا يعني مو صنع الفنان وقت the longevity كرير كيسا وقتي قادم هاي ولا جاب إنه ديران الحا مو صنع الفن يعني هذا عدو عيارة ومجرد مركي تزعلها كاس وكيمت منك النوع عساي صاح سوستيفانيري ساسا مكانيتا السلام عليكم ورحمة الله أول مني وأوك السلام ما مغلى سنورتانيك ها والله مغلى ورورتو ما عبار ما ندي السنية حوقا الدور ندي السنية وريا يوها صلي أنا ما لا ما لو خي أرت واي always me باك هو صيام مرنا يا أرتني هو أرتوا ما سنت كلمة ده يعني أنا عبار ما ندي السنة حقا إن دورا إلا ما تولى والله بس ساعة ودي السنة هي لكن وحيل بحضي إن أرين نين ليا هم متان نين ليا هذا وريا يجوا هو صلي غبا يجوا هو صلي تيجي ده هي وريا إلى هي قارنة لا بس كام سيار ما عند بعض ليس العاد كوس عود عاد ما يصير يقف يقعد ما هو صلى يشوف بحال كيسو كرفون كيسو قيلنا يا ونفتي قبها بل هذا قصوا هذا وعادي مركا واحد واحد الكلام قصوا قبسنا ذيك المتان اللي مركو سمعنا يقصا كذا كقصي وحي أشوق وحي يقب قب قبر الدار يبدك لما ذا هدول أشوق قصوا دارين دسك ما قصلا ورت رير بدلان وهدار رير بدلان سبيشال اللي قصوا دارين أشوق ما بحاي سبيش ما بحاي ورت أول بعد كوس بدلان وناقنا ولا ضحي عمان والده مركا ما مركا لا يحل وناك فرب بدن والده مركا تشوقا نوغو بحيا هذا مركا بدلان اينا كنت دار هل يا مجران لكن دي بدلان يما دو اقويها بايمانا دوود بايمانا ميد مانقال ايمانا ميد مانقال هين بايمانا مركا انتا اسبيسيلا مركا تشونا نوغو دول قاطع انو انتا سليوا انتا هين ميد فدرال كان عبد عبساق بابا الشيقو فدرال كان ما بأين فاهمين انو دلك انا فاهمين بانا فدرال كان قارب واحد هين دتك سؤالها عن كسر قرتي مين فاهمين لكن يجان فاهمين فدرالك فدرال سومالي فدرال مقا لأو كم بيشي ولا يلحقاته لكن نيل نقول هالشيء إن فدرال قبيلة لقاته متشين فدرال قبيلة إن لقاته متشين فدرال لوا نين أو أبتي سؤال يا روك على قايمين إن لقاته متشين لكن فدرال ما لقاه لكن فدرال كمرك اللقاره الوقت يس اللقاره يشرع يصير عبساق شيء مركز فدرال ديكنا أنت قارسة وأمام القبليات حوق وين وأي دولة سيان مركا وين هشيان سيئين يدولته الله أصلاً انتها سنقاب عيوانا ما هسد ورين عبار رجع عمتي تقليد ما واسد ماشي وضياش هو أدى على نيد وضني وخصعه كتو راضيقنا والسلام عليكم وادي السلام من مركا ورين ونمي واحد قرم مرة سنبان مالين يعني حقيقة تشيرتي وابنك كتشيرتا بنت اللان واي لين انت لان كتشوابين قلتوا تاريخي ينسير حسوسين واحد ربا أبون ومدى الصومالي وبربورتي wixii ogaaba ka dhacay wax lagu noqdo ma waxaasi si la iyo loo yabiyo dib la isugu soo celiyo nidaam tendooyin lagu dhisay 4.5 leeyda ayaa la abuuray jidkaasina waa suulnay sida uu alhaaji hadda sheegay federalism dambeynaan gaarinba laakiin jidkii loo maray inaan haynaan mooday yani barnaamijku wuxuu ahaa in balkeenadan intii la kari karo lagu socdo ummadan iyo dadkan iyo dalkan loo diyaariyo wax la yiraahdo hal cod iyo hal qof loo diyaariyo halka la gaarsiiyo marka maalinta la gaaro hal cod iyo hal qof madaxweyne iyo wax lagu doorto ayaa waxa ahayd wixii heshiiskii lagu heshiiyay ahaa la mooday xeerka la isku afgartay nidaamkii wax loo dhistay maalintaas weyd in wax laga bedeli karo oo bedelkiisu furaa ana waxaan qaba baarlamaankan hadda dhisan iyo xasan sheekhba awood iyo shaqaale lahayn inay galeen oo kaba xad gudbeenba
sababtoo ah xasan sheekhna keendu ku yimid baarlamaanka la keendu ku yimid ee waajibka koobaad ee saarnaan waa sharci sida wax federalism inta uu dhameystiran yahay inay sharciyada dalka u sameeyaan ma aheyn waxa dadka iyo dalka inay gaarsiyaan hal cod iyo hal qof maalinta taasi gaadho ayaa federalismka xaqiiqi iman lahaa ee xeerarkiisa la qori lahaa ee sida loo kala dambeynayo waxaan la dhameystiri lahaa laakiin waxaan qabaa in waxa ay dowladan xasan sheekh wixiiba si gaaban shorti kad intay u qaateen ayba u qabaanba in dowladdii soomaaliyeed iyo federalismku dhammaystirmo wixii lagu heshiiyey qodobadii laysla meel dhigtayna ta sida cad waxaad gudbay nidaamka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaru wax la door biday buu ahaayo soomaaliyeed dib isugu soo noqdo hagayay buu ahaa baa inuu ra-iisul wasaaru u noqdo accountability-giisu inay noqdaan baarlamaanka nidaamkan hadda uu xasan sheekh ku tallaabsaday ra-iisul wasaaru inuu isaguna hoos imanayo isaguna dooranayo isaguna eryayo ta waxaase wax awood sharcigu siiyeyba ma ahayn marka puntland aniga waxaan qabaa waxa lagu haystaa waxa weeyaan waxaan unbay ka hadlaysaa oo tilmaamaysaa ay leedahay war sidan sidaan u soconnay ma ahayn jidkan ku soconnayna ma dadkan badan ee meelahan soo galgalay iyo dadkan taatilada sameeyaan waxaan qabaa in dad qabiil iyo wax qudhunood ee hooso aragti hoose xaqiiqada hadii laga hadlayo tani waliba u arkaa dowladdan inaan awood u lahayn sharcigii waxaanay faragelisay inay bedeshaba una xilligeediiba ahayn marka puntland xaqiiqadun bay aragtaa xaqiiqadun bay sheegaysaa faragelin saa'idan waa lagu hayaa oo dhig goor walba dalka intaa leeg balarkiisu iyo gacanta ku hayaan dowladooda wax badan baa ka dhiman waa xaqiiqa waxaan soo korayuunbay ka mid tahay laakiin dadda dadaalayaanu arkaa anigu kana hadlaya wixii sharci darada lagu xadgudbay taasu maana in lagu dahaaro oo la qariyo kolba wax trivial oo aan macno lahayn oo aan sheekaba ahayn goloyagoon la keenaya ummaddana laga jahawareerinaya xaqiiqadan ka doodayna waxa weeye in laga dooda habboon dowladdan xasan sheekh sharciga awood ma u lahay inay constitution-kan dhisan ee laysku afgartiyo waxaan yar inay bedesho aniga ninkii wax kale sheegi kare aqooni dheeri uu sheegi kare laakiin anumaba qababa inay awood ba u lahayd waajibkeeda koowaad wuxuu ahaa dalkan iyo dadkan inay gaarsiiso wax la yidhaha hal cod iyo hal qof maalinka wax inoogu soo baxaan dee wixii sharci la bedelanaya iyo ilaan codkii dadku haystaa ruuxaasi baarlamaankaasina codkii dadku haystaa oo sharci iyo shaqsi iyo ruux bay ku soo baxeen majoritina waa la raaci lahaa une maalintaan waxaan la farageliyay marka dowlad degdegtay baanu arkaa federalismki inuu dhammaystiran yahayna kaba dhigaysa xil ay lahaydna maha waxani puntlandna way ka hadlaysaa waanad ku haysataano waxaad ugu haysataana dadku ugu haysa anu ma garanaya aniga inahaasay la tago maadsantii walay maqlay baan u malayn sifiican waxaa cabdiraxmaan adaa gacan ku taagan tahay nio malay maqlay horta hore intaanan kusoo noqon bis intaasina kuweydiiyon baxoogaa khadka isku xun qofan ku maqlayna laga yaabaa may markii dhawitaan ka hadlaa markii dhawita malay maqlaymalagu maqlaya lahayd soma bulitali iyo iga goa markii dambe anoon dhammaystirin baa ogaa lakiin iska caad micno malaa halkaasaan kusoo gabagabeeyey waa mahadsan tahay horta waxaa muhiim ah walaalaha in badan waa dhegaystay ku haya dalku federalism ma ahan maanta dalku federaal ma ahan inay ummadda soomaaliyeed halkan ku jirta ay ku qanciyaan wuxuu dalku nidaamka dalku haysto lagu heshiiyey maanta dalku oo dhan uu ka dhexeeyo inayda nagu qanciyaan laakiin dalku federaal ma ahan iyo nidaamku haystana garan maayo hadda wax isqabanaysa ma aha qofkuna waxaa muhiima meeshuu ka doodaya iyo hadalka siduu u dhigayo inay u miisaaman tahay federaalku waa hal lagama leexan karo waa lagu gowracan yahay qofka leexan karana ma jiro nidaamka leexan kara ma jiro xasankan maanta hadda fiila soomaaliya fadhiya wuxuu la rafrafanayaa waa dhibaatadii ay uga timid dastuurka maanta waa ogtiin xaalku ku sugan yahay dhowr bilood kadibna waxaa bilaaban doonta kambeynkii fila soomaaliya dib iyo afisiyoon shaqadeeda bilaaban doonta marka intaa laga tago dalkani inuu nidaamkeedu dhammaystirmo isteediyo cusub la dhiso hadda waa ogtiin hadda isteediyo cusub baaba dalkii hadda kusoo biiraya dastuurna lama dhammaystiri karo hadalkaa meel ku qorta ilaa somalilan soomaali kusoo biirto ama ay ka goobo
waa point laga ma leexan karo dawlad ka leexan kartana ma jirto inta Soomaaliland hal loo helayo dastuur dhameystirmi karaan ma jiro sharciyad socon kartana ma jirto laakiin Soomaalidu waa isisiimada dadalin karta maanta meesha la joogana waa laga sii hormari kara waxyaabo waaweyn baa muhiim in laga wada hadlo waxyaabaha soo dhan hadda heshiis laguma wada ahan hadda waxaad aragteen xitaa istaadiyada qaar oo ku dooda madaxweyne xitaa titelka in laga tirtiro taasoo sharaf xumo ku ah nidaamka federalismka aynu qaadanay marka waxaan ku soo gabagabeeyay adigoo mahadsan in badan baan dhageystay dad badan oo Soomaaliyeed halkan ka hadlayo yiri dalku federaal ma aha bal inaad cadeysaan sababihii keenay qof walba oo Soomaaliyeed waa garanaya maanta waa lagu kala nabad galay waa ogtiin istaadiyo dhulkooda ahaa gaari waa maanta waa istaadiyada Soomaaliya hoggaaminaya hadday noqoto ciidan hadday noqoto dan amni xagga nabadda xitaa hadday noqoto runtii geeska Afrika ayay hoggaaminayaan marka anuu intaasan ku dari lahaa walaaluhuna waxaa muhiima inay point u yeelaan hadalkooda waana idin soo ceshay waana mahadsantiin filosofaro ma Cabdillaahi Cabdillaah waa mahadsan tahay adeer xasan inaan shaqo xiga Alxaaji Yasiin doonaa laa qasaba dadku siisa laakiin adiga la rabay inaan naga qancisid qayb ka federaal aan u nahay iyo adeega bulshada ma wada gaara waxa soo dhayna noo sheegtid ahayd dalka qayb ma federaal qaadatay qaybna ma ka tagtay laakiin waa cidii hore u tiray kaaga jawaabayso aniga dadku waxaan qabaa ah oo ku jira Soomaaliya federaal way sheegataa laakiin ma ahan su'aalo keenay inay qaadato wili maysan qaadanin wax dhaqan waay moogtay ma aan waanahay haddaan ku dhaho federaal aanahay saas kuma noqonayn ilaa dhaqankeeda aan la nana waay marka cidii tiray ka qancinayso oo dad badan u jeedaa hore u yiri ereyadaas ana aan kamid ahay ana waa isqayaxay waxaan taaganahay federaal waa rabaa laakiin federaalka Soomaaliya ay sheegato ma rabo ama ay tiraa waanahay federaal adeega bulshada meel walba uu gaarayo dalkana in uu lahaado dowlad dhexe oo looga dambeeyo arrimaha dibadda gaashaandhigga iyo waxyaalo badan oo tiro badan marka adayn su'aasheedu waxay ahayd ma jirtaa dunida dal federaal ah haddana dowladda dhexe iyo maamul goboleedkeeda la kala celcelinayo waa laga yaabaa inay jirto laakiin ma arkin wili waxaan soo dhaweynaa Cabdi Xasan Cinaash Cadar iyo Alxaaj iyo Cabdiraxmaan Xasan Cinaash Salow kelmad ma kaga warran karaa Xasan Cinaash sadiga waa qaadatay ukaas anagu waa 30 second ay 30 second kaliya please dadkii yiri baan anaga federaal mainland gaarin adigu 10 gabadood ba ka baxday wadani 10 kalaad qaadatay adigu 10 gabadood ka baxday federaalka dib ugu soo noqo waa walaacda aniga waxaan qabaa anigu ilaa jidkii federaalka lagu tagay socono ilaa laakiin federaalka aynaan gaarin wax maalin ku dhismaana ma jiro waqti bay qaataa dowladahan adduunka jira waqti bay taariikh bay soo mareen marka inana meel yaan gaarsiyada jidkii baan ku jiray dowladana waa dowlad degdegtay oo xilaan ilaa dusha u dhigatay sharciyana wax ka bedeshay oo dawo ka ani saasay la taa bismillaah wadani ma ka baxay dayorta markii ugu horeysay bay ahayd weyn isku daalay su'aashii aan weydiinay waxa federaal ma nahay baan idin ku niri maya bay anagu nahay ma nihin federaal ilaa imka waxa leedahay wadadii federaalka la sii haya anaguna waxaan idin leeyahay lama sii hayo horta markii hore aan isla garanno inayna federaal ahayn waxa qodobadii waan idin dhageysanay ay ku doodeen qolada federaalka u doodaysa waxaana markii hore qabiil bayn sida aawadeed waa inaynu qabiilooyin baa kulliba maamulkeenu yahay laakiin gobolaysi gobol region wax la yidhaahdo ayaa lagaga tegi karaa tan qabiilku sheegayo marka qabiil ma aha qoladii qabiilka ku dhiganayday waynu nahay qabiil laakiin qabiilkeenu nahay waa qabiilooyin ee hadduu qabiilku meel istaagay sida carabta sida ingiriiska oo magacaaga saddexaad qabiilka gelayo halkaa isku taagan yahay waa qabiil baa la yidhaahdo badal loo raacay leedahay marka adiga qabiil ma aha waa qabiilooyin qabiilaysan oo qoysaysan oo qabiilaysan oo qabiilaysan meel isku taagto ma leh marka sida awoodeed limit ba ma leh lagugu talageli karo xukunkaaga lagu soo afjari karo sida awoodeed region in loo bedelaaba kaaga wanaagsan qabiilka ma diidana ilaah bay noo soo rogay laakiin qasidan ma aha sida wax maamul lagu maamula iyo qabiilku noocan ma aha haddana soo noqono waxay dhahaan waa wadadii federaalka lagu tagay waynu isla garanay atin Cabdirasaaqna waan maqlayay kulle aqoon dheeraada inooga leh because administration in doorba ku jira iyo systemkan laakiin anagu waxaanu akhrinay iyo practical waxaanu aragnay we agree
inaanay naan federaal ahayn Puntland maxay tahay halka ku qoran Puntland way ka hor federaalka ilaan waa lagu soo heshiiyay buda gooni u toban bay ahayd dabatan sideedii bay u taawo waa dawladda Puntland ee halka degan ee aan meel kale xog marka waxaan isweydiinaynaa federaalka ilaan waa lagu faahiiday ama federaal baan u haysanaa mabadtiide 98 maamulka dhisatay oo aan cid kalena xukumin Muqdisho laga xukumin meel kale laga xukumay iska haysataa marka waa dawladda Puntland ee Soomaaliyeed halka digan Muqdisho kuma xukunto meel kale kuma xukun baarlamaanka Muqdisho geysa bishaar inay ka qaataan mooyaan kuma xukumaan adiga waxa ka soo baxana kuma xukumaan madaxweynaha wada dooranana kuma xukumo constitution halka yaalana kuma xukum marka waxa tahay federaal matiir maamul halka ka dhisan 98 la dhisay baatay nothing wax lagu heshiiyay ba oo lagu dhaqmaayo ma jiro sida awada waxaan isla garanayna inaan wax federaal ina maanta oolin laakiin maamul qabiileed halkooda isku maamula ay jiraan qaarna dhaqaalaha yare u soo wada maray Muqdisho dhaqaalaha yare adduunka siiya u soo wada maro inta kale aan cashuur laga keenin haddii federaal doonaysan oo aad leedahay waa ku dhaqmayaana waa in wasaaradihii ay joogan dekedihii ay federaalka sheeganaysa federaal waa inuu dekedihii xukumo airportada xukumo badda xukumo customska immigrationka hawada badda waxaan oo dhan waa inuu soo controlo arada maaliyadda waa inuu joogto wasaaradda qorsheynta waa inuu joogto booliska taliyaha guud waa inuu soo magacaabayo waa la garanay dowlad hoosaadna aad leedahay taama garanaynaa inuu federaalka saw taqaanaan taas sidan ka gudbaxay leenahay wadadii ma aha laguma socdo federaalka waxa lagu socdaa wadadii kala taga ayaa lagu socdaa wada federaal oo sidan loo qaado oo la yiraahdo federaal sidan baan ku noqonay adduunka hore uma yidhay waxa weyn waxaynu ku soconaa wadadii kala taga you know why aan idin leeyahay sida balek waa laga dabaal degaa Puntland maalin bay leedahay dhalasho maaha ma garanaysaan maalinta adduunka miyaa maqasheen dowlad isku maalin dhalasho leh kooda July ama 26 June baa la yidhaahaa maalinteena dhalashada gobol isagu maalin dhalasho samay maalinta dhalashadu waa xorow aad gumays ku xorow waxa loo dhigtaa Muqdisho ka xorowga waa caasimadaadi waa qodob qodobka labaad calanka federaalka ee dhinaca goosob sidee baa calankii Soomaaliya inaga dhaxay federaal waligeen ma maqasheen calan federaal oo dadka ka dhaxay qolaba in goosato ay ku darsatay calaamadooda oo la kala qaatay ba yani look de aqliga bilaadanka hayeenan ku ciyaarin de aqligeena yanaas ku ciyaarin way meel bayna ku wada jir marka mentality-ga sina sheegaya wadadii federaalkeen kuma socono wadadii kala tageen ku socon iyo kala fogaanshiyaha ayeen ku soconaa taas waa 24 sano markii Kenya laga yimay la soo sameeyay misal laga jooga waxa laga jooga 2004 24 sano miya I don't know meelahaas way ilaa inta hal qodob baa suurta gali waayay constitution-ki waa 24 sano dhudhow hal qodob ayaa lagu heshiin lahay maxay sidoo noqotay kala sii fogaashiyo wadadaas oo kale waxa isku hayo kale waxa weyn waa adduunyadu caawimada ay u soo maraysay Muqdisho that's it bas hadii caawimada maanta la gooyay wax isma aha nin by w Muqdisho ma baahana because sharci isugu xidhaya ma jiro constitution shaqeynayaana ma jiro SR la kicin oo la soo qabannin waxan oo organizations aanay kicin filosofo Xasan Caynaash anigu ma maqlo haddaad maqlaysid mise waa dhankayga mise may saxa mala maqlo odaga lama maqlo odaga lama maqlo marka waynu dhulka soo taabtaa ha meel fiican bay u maraysay inaad soo culisaan Barjinia soo dhameystiro doontiisa quruxda badan waxyaabo badan buu ka hadlayaa Eder Xasan Caynaash ee mudan si fiican in looga hadlo marka dib u soo celi hadda soo qaadi kartay soo noqday muddaadiidan maqlayna telefoon baa igu soo dhacay waan idinka raali waxaan ku soo afjaraya waan ku soo gabagabeynaya wadadan aynu soconaa waa wadadii kala taga waxaan ku rajaynayaa ku rajo weynay inaan caawimada adduunka ee isku keen haysay Muqdisho soo maraysa aanay go'in haddii caawagto waxa laali waxay soo yihiin ma jirto gobol gobol wuxuu ahay iyo Muqdisho meel wuxuu ahay toona ma jirto intaas ku simantay Puntland inta ku haysana waa intaas ee Muqdisho ay u joogan either baarlamaan baan amar ka qaadan madaxweyne joogan nothing sharci naga dhaxeeyo soconayaana ma jirto sidaa wadeed waxaan ku gabagabeynayaa mar haddii aan federaal joogin ee ay kala tag taagan tahay ee ay kala tashi taaganta ay calankii la qaybsaday la kala xoroobay qolo waliba maalin u dabaal degtay Muqdisho ka xoroobay halka markay taagantay either in ay qolo waliba sideeda u go'o cidii doonaysa xaqqo oo ay taahdo anagu gaarkeygan u go'o ilaa iminkaba iyaga ismaabla cid maamusha ma jirto waay aynu isugu qarqareynayna waay aynu leenay Soomaaliland baa goosatay everybody wuu goostay wax ka dhexeeyaana
nothing halkeeba wasaarada joogan halkee ciidanka amarkiisu uu ka socdaa ciidan inoo wada jooga halkee migration inoo wada jooga halkee customs inoo wada jooga halkee lacag inoo ga dhaxaysa halkee dikade inoo ga dhaxeen waxa soo dhom federaalka inuu heshiis ku nahay ba shaqo kale badde iyo bariga iyo hawada intaba nothing waxaanu dhaxay ma jiraan sida wada waxaan ku dhalaa Soomaaliye maanta waxa weey laba kama dhaxayso in la baabiyo waxaan soo qaadatay keenay ka soo qaadatay ee federalism ka akala fogeeyeenta fogeeyin baale kala fogeeyin ba soo qaadatay ka in la baabiyo tabuk oo siroga laga bilaabo dabeytana la unko system ke laga wada hadlay inoo dhaqay inuu ku dhaqmi kara adduunkan lama arag dawladdi dhexe oo maamul goboleed ku awood weyn waxaan ku amar qaadanayna adduunka markii noo horreys waxaan leedahay federal parliament sida wada waxaan leeyahay waxaan oo dhawayn la baabiyo marka Soomaaliland doonayna inuu keeno Soomaaliland meelba kuma maqnaabo way joogtaaba waa sida maamulada kaloon bay la mid tahay oo wax kale ku dhawaaqay oo calanka oo tuuray laakiin waxa calankii barba goosateen oo qaybtiina waa qaadateen baa kala calanba inaga ma dhaxeeyaba way idinka calaamad kale qolo waliba ku darsatay qaybtiinta goosatay ma calanba maanta inaga dhaxeeyaan no calanaga ma dhaxeeyaba nothing wallahi noqon wax inaga dhaxeeyaan jiray magdhii Soomaaliyeed Soomaaliyeed mooyaan Soomaalinimo mooyaan waxa inaga dhaxeeyaan ma jira kaasay tigjigay iyo NFT ba weyn wadaagnay Djibouti sida wada waxa kaga baxaya waxa kaliya ina anfacaya waa decentralization dawladii hoose local government ki aad doorato wax laali wixii kalena ay dawladda centralka power u sameeyno aynu u sameeyno inta kaliya ina anfacaysa kaga baxaya waxa weeye inaynu sameeyno inta sunnimaadno aynu hay'adii distoriga hay'ad sameeyno constitution ku wada fariisana system ka qaadanaynaano uu noqdo decentral ama centralization dawlad hoosale sidii lixdanki constitution ki lixdanki halka biska yaala koobigis waa aynu soo qaadan weyn waynu ka soo qaadan weyn oo qararayna oo diidanay hadaa doonto waxa doonta decentral dusha kaga qora hadaa central ba ka qararaysan oo dad ka qaadeen decentral macnaheedu waxa weeye local kaagi adiga xukuma hoose laakiin dawlad central aynu wada leeyno adag oo controlsha intan oo komisiyuska ku sameeyay gobolka kontroosha iyo hay'adii sharciiga oo inaga qaban karta ciska waa ay u diidaysan oo xarbsan hay'adii distoriga lama ogola Muqdisho inay ka madax banaanato dawladda lama ogola because waa lagu kacsanaya awrka lagu kacsanaya dadka ayaa qabiilo loogu isticmaalaya group loogu isticmaalaya lama ogola inay ka madax banaanato hadana maamul goboleed ku fadhiya gudoomiyaha Muqdisho ma maamul goboleed ba soo kan governorka oo magacaabo madaxweynuhu goormay maamul goboleed sideebuu dhex fadhiyaa maamul goboleed nothing waa dawladda kala gaara Muqdisho iyada sideed ay u socotaa madaxweynaha isaguna gaar sagaalay Muqdishana bal sidee gudoomiyaha Muqdisho dhex fadhiyaa maamul goboleedada ee go'aanka uu la gaaraya wax magacaabay ba madaxweynaha yaa doortay wax kaga baxaya dadka Soomaaliyeedo country reality ay reality go isugu dhimaadno kala faa'iideysano inta kaliya ina afacda waa inta Soomaalina saas lagu keenin kara sida nin waliba meesha taagan yahay yaa la keenay adiga amsak qof hoos jooga aan filayaa professor ku waayaa professor ku si qurux badan buu hadalka u wataa marka koolka laga daayo meel fiican buu marsiisanaya marka ina dib u soo noqdaan rajaynaya philosopher dib u soo qaad si uu dhamaysto inshaallah abdullahi laakin marmarka qaar maamulada dalka ka jira dhaxda ayaga naftirkooda federaalka ma ku dhaqma hadda markii laga soo qaado laakiin mudugii galgaduud waxa laga yaabaa inay caasimada deganta ay dowlad nugaal iyo bari markii laga soo qaado inay caasimada deganta ay dowlad marka meel kasto ee xukun ka jira meel uu ku kooban yahay laakiin hadii la rabo tuulada la rabaa inay ahaato cidna inaysan u baahanin marka baahiyaha dalka dadka oo la kabaro afidar aan loo qaataa amar ku taagleen loo muqaad saas aniga aragtideeda ila tahay cali samatray abdurahmaan gacan u taagan okay cali samatray sagana waa mashquul seenay soo dhow waa jooga federaal hadii la isweey federalism oo gaasan ka taaganahay war federaal ma nihiin federaal inu qaadanay fidna inu qaadanay kala tag baynu qaadanay hadii la qaato cid qaaday ku qaracsan tahay weey ila meelo badan laga qaracsanayeen ba jiree marka nin ku faa'iiday iyo nin aan ku faa'iidin waa halis iyo kala tag umada Soomaaliyeed loo maleeyay ninkii ilaa waa ku faa'iideeyo gaari waaban kaga baxay oo sidaan tana way ka daba imanaysa waanaba ka daba timi xaqiiqda marka laga hadlo mar hadduu federaal yahay oo aan kala tagna uu yahay
عيدا مركا كوفانا سينا وحويان ولوكا بدادي كراين حتى اوغو ولاغاسي تيغي حتى اوغو هدنا ولاغاسي تيغي حتى لصو مالو البقايا كتاغا شو بلان وحوية غيلا كتاغنو رير قدو وحيليهين قولني ما ننو شو تاغن ادو كوما غن عسرين وحاكن هيران وادرك تاغو حيلي اضحي كوما انا غن عسرين انا قوهير شبال بدلان وحيلي اورنجير وادرت الدور ضابا كرنا الشيبا اساسي قاتوا تعالى كيدي تاغن تي هالكا مريسي عوذي اذا يضو حرطي ماخر وادرك تاغو اطا حمر يدو كوشير يسو او يرو هذا واحد إنه سوق قادرة كلا تكبة هذا فدرة هذا هذا نقوله واحد متي سادو سيقص ده لفت كده هلاقوس صبر إلا واحد كلا تكة واحد كلا تك وحين أنا قان علم أول هن مل وحوي ولي جميل نيجي سوقرين إنه هو هل حافظة أي وحوي ين مل ما بقول من إنه محيه ماشي حاجه ورجعه ماشي ما واحد الدارد محيه ماشي إنبقاتي الدارد الدارد يا وحين نجارنا بالي نيجي إنبران الله جدنا سمع علي سمترو عند مي عبد الله وكادي أيه وحلي إنه جوسو حنباري وحواتا دولة كست يعد كستوه جامين يسا حلك الله بطيارة لقى بنشرين يا آخر هذا الله قدر يا يسوع وارن وكتجي يا حلك جيت كوات الله فردي مركا هذا مشكلة إنه جو أي نو قمع كدورني وياه دولة ما ينادى سنة بلاي ينادى سنة هدي سد على وسي وضع يو عد يوسي معانت هي على هذا أبي صدق وحلي هدي كوك انتبه على يدي لبا اديك كوغو انتبا لا يري تمجير اما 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 لبا تجير اما شنو تمجير افرتك هذا سو دعايسا marka bahasha waasun federalismku federalismku wa abeeso oo kale waad u soo dhacaysa waad u soo dhacaysa hadii cid ay dhadhan ku hayso oo macaan ku haysay oo glow adigana in wax weeyaan hadalade laga sii goosto oo wax weeyaan cid kale ay u aragto marka danaheedii bulsho ahaan amni ahaan kaabayaal dhaqaale ahaan wax weeyaan umadeedu inaanay gunimo ku noolaan haday u aragto inay kaga baxayso adiguna ogolow la federalist baad somas waxa ma aqbalin waana aqbasha illa wax weeyo xafadala sidoo wax weeyo hal qabiil oo Soomaalidu hal qabiil bay runahay waxaanu federalist aan qaadano nin waliba waa hamadoonayaayo waa usoo hamadoonayaado inuu usoo hamadoonaya isaguna sidoo ka kale u dhaqmay inuu dhaqmo wax kale u diiday yaraa ma jiro hadii la iskaga hor yimaadana waa la isku basbiiraya waa la isku dhamaanaya marka waa horta weyn isaa loo fahmo hadii cid gaare aru waxan qaba cidna inaan baal ka sheeg is waa fadaro in laga carro bal aad la isaga dadbo oo aad xaga dambe laga wareego oo si kale arima loo dhiga anuu waa qaba laga dalga federalism hadana hadii xitaa uu ilmaha yar baadi ka yimaado uu ku wadiyo yar iyo fadahay waxa federalism baa taso maaha xaal xaq u leedahay taas aad xaq u leedahay fadal dawladda dhaxadka hoos tagta Soomaa ashuur ma bixisaayo beeseenka ay leedahay 60 beeseen ama 51 beeseen ma siisa dawladda federaalka ama siisa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda wixii internet baahsan ma uu ogoshahay xuduudaha inay dawladda federaalka ay xukunto ma ogoshahay in arrimaha dibadda iyo dalalka iyo wax weey waxa dirisoo dhinayaan federaalkaas inuu u tagaama in xafad kale aanu u tagin ma ogoshahay intaas ma waa maya marka maxay tahay federaalka inuu qaadana muxuu yahay waxba kama jiraan qabiilad baynuna hay qolow maraday taagatay marayoon kale wala taaganaya dadkaasi nug waliba meeshu sidoo nooshayda ka raadsanaya dakh loo fasuulay laan ila la keero dastuur la dhameystiraayo ma jirto anuu cidii jahadiin ma aanu aqaanaa iyo siyaasad wax weeyaan fashil ah adigu xagaa joogtaa intaarad bal Soomaaliland u hadal war bal horta reer garowow wariyaha reer Puntland waadi kan idu istiray idu ah inkaas ay ana istiray ku jiray horta Soomaaliland tar u hadashaan yaa idin diray idin yiri wax weey Soomaaliland u hadla yaa idu ku yiri dastuur ka hadla oo dastuur in lagu soo diray ka hadla ninkaas wuxuu yiri waan idin ka tagay waxaan ahay jamhuuriyad goosatay baan ahay halkaas aan ka baxay waxaan ma jirto hadii 104 kala akhriyo anuu kuma jiro ciidamada ma joogto inta aad leedahay inay wax weeyaan qoyi galbeed iyo deetog dheeriyo meelahiina ila berbera irka kala dhacaa la yiri xal adigu uga wakiilta oo hadda meelaha uga leedahay ila iyada wax Soomaaliland saa loo gala ma jirto ar waxa taa waxaan nin geed u qabsade waayay dabadeed geeda ka dheer doonaya inuu qabsado war fadaro haddaad ku baraadhay waa ka daba tirid inaa is ogaato ninka rag inuu ogaadana wax weeye waa muhiim uu is ogaado fadare haddaad ku baraadhay abeesa ku qalintay oo sunteedii ay kugu soo baxday ay noqoto ar waxaan qaba mar labaad inaan la sheego loo doodine bal hurdo kale aynu koon war waa soo celi madaxweynaha waa soo dhaweynaya muqtar alaska billionaire adaba garat soo dhaw waa ma sidoo kale samatar waxa ma qof baa yahay ma dadku dhan baa ka horay muqtar dadku dhan baa ka horay dad soo gashay wala safarnow wad bash
عبد الرحمن ما تنبه هذا البنات هذا كراسي عصمة ترى عصمة ترى وقتاروك سلامة ألاسكا فنانك وليناركا سياسيك يا ميكا مرتقانا الخالد وقدرة خالد لين كوي كينا مركا أبتر سيوان قصوة اشكا كان برتي أركا عبد الرحمن يا عبد الله يسودو هذا ما يعني أيوة مرن وعادوا معنا من لا كما ورقبان ضد هذا الليبان مامولا هذا الليبان ضد الصومالي هذا نبا فإذا وين كوقبة صاحبك علي سمتر فإذا وين بوقبة مركينه إلى هاي أم هذا الليبان مهمة ما هي تفائدة أساسا إن ما أنت أشبدد وحلا ده هو واحد يقول ليت قرن معي ماخر إيه وحياه كلا شفته إن مامولا استجد أدعان كهذا مامول أبو الله له كش قيسي oo hormarkaaga ka shaqaysid this is the federal inaana xamar lagaaga soo magacaabin oo xamar digreeto madaxweyne lagu soo dirin ninka adiga deegaankaaga hoggaaminaya oo ninaana xitaa kala aqoon lagu soo diro taas way mid la diidan yahay marka hadba deegaankaaga hormarkiisa iyo maamulkiisa iyo adiga lagaaga dambeeyo waa federaalkii Ilaahay u mahadcelin inta ka dib walaalow horta federalism ku dalkan waa ka shaqeeyo si wanaagsan buu ka shaqeeyo ay waxba waa duu diyaar garoobay Cabdullaahi ku saxo federal baad duu diyaar garoobaysaa iyo waad ku faa'iido faa'iidad ku qabta horta labada kala saar may waaba ku jirtaaba wali wax loo diyaar garoobay ma jiraan dalkani 24 sano kadib ama 12 sano kadib maanta muqaalku leeyahay waxa u yeelay quruxda badan federalismka in magaalada muqdisho la horeeyo oo dalko dhan la nadiifiyo oo argagixisada meelo badan joogtay oo shaarar kala duwan soo xiratay runtii shaqo badan oo la qabtay ahayd federaalku ma aha wax dhirka ka soo dhacaya waxa weey shaqo badan in la soo qabto galmudugtan maanta dhisan aad arkaysaan nidaamka iyo quruxda ay maanta meelaha qaar ka leedahay shalay bay ahayd markii canshuurta Puntland loo qoondeeyay mashruucyada xitaa qaar kamid Puntland iyo canshuurteeda lugu dhisay ayada ahayd wulin amnigooda meel ka mid ah ciidamadeena waa ka shaqeeyaan xoreynta deegaanadooda marka federalismku inuu shaqeeyo runtii waqti badan baa lagu baxshay laakiin mid baan suurtoobeen xarab inaan ku soo gabgabeeyo mid baan suurtoobeen waxa weeye wixii shalay aan diidnay oo kursi xoog lagu joogo aan ka diidnay oo aan ka dagaalannay oo aan dhiig iyo maal iyo dheecaan baan u shubnay horta dalkani ku soo laaban maysi ku biyaad ama diid ama ogolow shalay dalkan bila constitution ah xog lagu haysto dalkooda sida doona laga yeelo taas qofkii u hamun qabo sababtoo ah dalkii markuu xamar ee burburay dalkii oo dhan baa burburay because awoodii oo dhan waxay taalay magaalada Muqdisho qofka taas raba mar labaad inay dhacdo walaalow habeen ma jirtida dib u laabo taariikhda dib u laabo federaalku Puntland waa ka shaqeeyay runtii si wanaagsan buu shaqeeyay hal tusaale immigration-ka dhammaan 9 gobol ee Puntland way ku leeyeen xafiisyo ay baasaboorada iyo waxyaabaha muwaadiniinta ay u baahan yihiin ay ku siiyaan Puntland waligeen ma siyaasadeen maxay ahayd toodna ma gelin because waa awoodihii dawladda dhexe tan ciidanka marar badan ba la isku dayay intaan ognahay si muwaadinimo aan wada hadal leh in taas laga wada hadlo laakiin dawladda mar walba timaado tan hadda joogta dad fiirisay ciidamo gaar ah ayadoo leedahay dhisanaysa tii ka horeysay waa la mid taas waxay ku tusinaysaa inaysan diyaar u ahayn midba saddexaadna waa lacagta marka dalku maanta lacag ba ma leh marka hal waxaan ku soo gabagabeenaya midan ah ii sheeg wax markii la xukumayo la isma adoonsaday sharci baa dad lagu xukuma ma jiro sharci ama wax ilaa maanta la isku haysto weeye dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada qaar ay isku haystaan war wixii la isku xukumi lahaa aynu ka heshiino dawlad dhexe oo awoodeedu kooban tahay iyo isteediyo awood ballaaran leh aynu ka heshiino anigu waa fikradan qabo marka
شرعي إلا إسكو حكومة كهورة إسان شخصي اللي وضع حكومة مركا وحبكا صوبح ما يسهدين ما أطلع لسا إذايو أما دولة دي حلو كان بين قرأيو دولة دي حاوات بل مركا واكوسي عشي وحان في عنا الله يقف دولة دي شوين عبهي أما فدرال أما أيتهاي أما دولة دي حاوات بل أيتها لكن لبالا وحكا نهاية مجرى من دم سورتو بسو عبد الرحمن كسو عدا جو ليتا وحفي عن ولينا وحي وتاغنتها الى قد كان ولي ما تشو مركا وما ما دي ساكم يا ما دي ساكم يا ميلكو قرع عبد الله دورك لغه لغه شيغي مركز عبد الرحمن عبد الله هذا الكايغا وريد ان ميو هو صبو هيك دك هنا خصبي عبد الرحمن ميو عليو عليو اوكسينا شاش عليو عبد الرحمن ماي كوار نودنكو حزبيه له او سو دورتان مامولكا غوفرنركا او كوسوبخو قفي عاد doorasho ku soo baxo haddana aan ka amar sareenin dawladda dhexe wiliyo madaxweynaha markuu maamulka tagay uusan u baahneen inuu asaga marti geliyo oo guri ku leeyahay oo madaxtooye ah maamul kasto madaxweynaha qaranka kanada jooga kan imaan doono mid tagay anaga madaxweynaha markaan ka hadlayo ma aha hadda waxaan ka hadlayo qofka xukunka fadhiyo waxaan ka hadlaa guud ahaan inuu saas halba ka hadlo madaxweynaha xataa okay hadu right. isku dayo maamul governor kaas in uu si wax kale oo amar ku taagleena uu dhaqmo dawladda dhexe ka canka caada ka tahay oo la soo qaban karo oo la dhigi karo no stop this doorasho uu ku yimaado laakiin dawladda dhexe wax soo magacaabeyso waxa laga soo tagaa u maleena qarni horo tagay inuu ka hadlaa abdullahi soomaali mar dambe ma dhacayso madaxweyne decree madaxweyne in maamulada uu ku soo baxaan maamulada dadka ka soo dhaxbaxayaan laakiin dawladda dhexe waa hoos imaanayaan wili waxay ku leedahay amar iyo madaxtooyi ku lahaanaya madaxweynaha qaranka markaas joog sadu abdirahmaan ama santaniyo halka horta waxa ka horeeya inaynu markii hore miirsanaa ka horeysa markii intaynu ka miirsanayno dadku ma aragtay waxyaabaha miirka ku soo celiya waxay ka mid tahay Soomaalidu waxay dhaadadii aad timaad meel in laga laayay il balestra marka Soomaalidu markii hore yaani sagxadda ay soo taabtaan qaba intaan halka wada hadlay Cali xogaa mid baan ku yara dhaliilaya oo ahayd hadalkii ahaa adna ogolow meeshan cidina cid ogolaansho ma weydiisato Caliyo ninkii xoog weyn ba habagta goosta Soomaaliya yaani nin kale ogolaansho uga baahan ma jiro waxa ka shaqeeya bunduqa ka shaqeeya quriga ka shaqeeya Soomaaliya waana ayaan darro